Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi ayaa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo dhameystay tababarka ciidanka balse weli aan loo soo xirin goobta hadalka Sheekh Kenyawi oo uu ka jeedinayay oo kula sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo taliyaha guud ee ciidanka ayaa sheekha waxa uu ciidamada oo isku jira rag iyo dumar waxa uu kula dardaarmay in bulshada si cadaalad ah ay ugu adeegaan kana shaqeeyaan horumarka dalka lana soo celiyo qarnimadii Soomaaliya ee barisimaad maadaama uu tilmaamay in dalka muddo ku dhow 30 sano uu dagaalo sokeeyo uu ku soo jiray yaa weel u noqonaya ballan ma tahay inaan ilaalino dhulkan ammaankiisa ilaalino nabadiisa ilaalino ubadkiisa u shaqeyno Allah idin barbaariyo Allah idin dhowro ballantaa waad qaadeen ilaahayna wuxuu leeyahay wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'uulan walidin weydiinaya ballantan aad qaadeen walidin weydiinaya amaanadan aad qaadeen markii uu yiri Abaadar radiyallahu anhu warda rasuul Allah waxaan rabaa inaad madax iga dhigtid inaad mas'uul iga dhigtid idib wuxuu ku yiri qof daciif ayaa tahay Abaadar aad ba daciif u tahay waxaad idib leedahayna waa amaano cirkii dhulkii buuraha diideen maalinka qiyaamaha haddaad amaanada ilaalin weysid ka soo bixi weysid waa khizyi iyo hoog iyo halaag weeyaan إلا قف حق إذا قاضى أو كسر بح وحكر كيس أهمانه أمانة واد وذقادين صومها واد كسر بح يسان صومها sheekha oo gabagabadii u duceeyay dadka iyo dalka ayaa waxa uu ciidamada ula hadlayay ka dalbaday inay iscafiyaan si loo helo nabad iyo barwaaqo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay idin la garab galo ruuxul qudus allah idinku xoojiyo dhulkeena ilaahay barwaaqadiisa soo celiyo barisamaadkiisa allah soo celiyo culays ba saaran culayska allah ka qaado albaabada khayrka allah inoo wada furo انت حرنا الله سودايو انت مغن الله سوروريو انت سحنوسن الله عافيو انت سجهلي وكجرا الهي جهلي هنغا قادو وعذر فتنت الله نغا بخيو عزقني الله سو عليو شرفكني الله سو عليو كو دولكودا جعل دولكودا و اديق الله نغا ييلو دولكودا داعد الله نغا ييلو kuwa dhulkooda wehel u noqdo Allah inaga yeelo ilaahay waxaan ka baryayaa inaga oo dhan wada jirkeena Allah ilaaliyo midnimadeena Allah ilaaliyo abaarta aaran Allah inoogu bedelo colaadda nabad Allah inoogu bedelo cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo adduunka waa loo bari waa laga tagayaa ilaahay raali ahaanshiis Allah inoogu nooleeyo ilaahay adduunka naga matagsi isagoo raali naga ah maahane ilaahay waxaan ka baryayaa hadaynu ka tagno adduunka waynu ka tagi goordhowe waxaan ilaahay ka baryayaa rasuulka maciisa jannatul firdaws Allah isugu kaageeyo Sheekh Kenyawi ayaa booqashada ugu tagay ciidamada waxa ay bilow u tahay hadal uu hore u sheegay kaas oo ahaa in culimada ay xambaarsan yihiin diinta Islaamka uguna nasteexan doonaan madaxda shacabka iyo mucaaradka ka jira dalka